kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo la dhaariyay golaha shacabka oo ansixiyay golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Roble jamhuuriyadda Djibouti oo sheegtay in ay xirtay xuduudaha dalkeeda si ay uga gaashaamato COVID-19 saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen sarkaal Al-Shabaab iyo xubno kale dil ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaya qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaga inta